shacabiga deegaanada galbeedka magaalada ceer gaabeed dayaxa goob gudmo afaafood iyo buuq ayaa taageero ballaaran u muujiyay xisbiga muxaafidka ee kulmiye waxana ay bulshada deegaanadaasi sheegeen sida ay codkooda ugu heelan yihiin inay siiyaan musharaxa xisbigaasi waxayna bulshada deegaanadaasi sheegeen inay jiidahaasi ka mid ahaayeen jiidii hore looga taageeri jiray xisbiga kulmiye iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxaa hadalladoodii ka mid ahaa xisbiga kulmiye waxa weeyaan waa sidaa la soo sheegay halkan wuxuu ku leeyahay taageero boqolkiiba boqol gabeynaya haddaanu beeranada nahay codka waxaanu u dhiibnay si sharaf leh oo sharaf leh aanu u dhiibnay kulmiye waanu ergada aan mahadsihay aana kaabay lahay waxaan idinku mahadinayaa doordhoweynta wanaagsan ilaa xalay wakhtigan ballaaran gobolka waxaan ku raacnay degaanka iyagu waxqabadkii kulmiye hore ayaan ku raacnay waxaan u codaynaynaa muuse biixi musharaxa mustaqbalka musharaxa waayo aragga ah musharaxa haddii alaba kuro yahay halyeyga waa goobaha ay maanta lagu soo dhaweeyey wafdiga qiimaha iyo qaayahaba leh ee uu hogaaminayo jeef caaqil cali xasan godane uu marayo rofesoorka qaaliga degaanka faraha badan ee uu maanta maraya qaaliga ku ah rofesoor cabdulaahi jaama cali oo aada iyo aada ragga looga jeceliya halkan ka mid a waa goob annaga kastaanu haddeer beelaha iyo aanu ka faano haddaanu meeshaad waxaynahay aanan sheegan beel iyo sheegan lixdankii ka guuray laakiin marka taariikhda loo noqdo waa beesha xudunta noo ah ee aanu ku jirno oo shirarka meelkaa meelanahay kuma go-aan khaasa waa beesha xarunteeda ay ku dhaadata cabdiraxmaan axmed yuuser star tv wararka gobolka sanaag